madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta oo Khamiis ah shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada oo ahaa ugu horeeyay kadib magacaabistiisii golaha xukuumadda iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland. Madaxweynaha ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay in ay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon iyadoo wasaarad walba ay xoog saarayso shaqada u gaarka ah isla markaana ay xoojiso shaqooyinka kala dhexeeya wasaaradaha kale. Madaxweynuhu waxa uu intaas ku daray in shaqada shacabka loo hayo u baahan tahay dulqaad iyo samir. Waxa madaxweynaha uu hoosta ka xariiqay in qof walba oo ka tirsan bulshada ay tahay in loogu adeego hannaan hufan oo shaqo wanaagsan ka muuqata. Gabagabada shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee dowlad goboleedka Jubaland Suleymaan Maxamed Maxamuud, isaga oo sheegay qodobo dhowr ah oo ka soo baxay shirka Khamiis la ay maanta yeesheen golaha xukuumadda cusub. maanta oy taariikhdu tahay taariikh 17/6/2022 juun Khamiis, waxaa furmay shirka caadiga ahaa golaha wasiirada oo golaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubaland. waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam. waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. shirkaasu waa shirka koowaad ee golaha xukuumadda dowlad goboleed golaha xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Jubaland. waa golaha wasiirada labaad ee dowlad goboleedka Jubaland. waxaana looga hadlay warbixinta xaaladaha siyaasadda Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Jubaland. qodobka labaad oo looga hadlay waxaa weeye qaybinta iyo maxaa tiraahdaa iyo sharciyadda lagu maamulayo ama lagu maamulayo wasaaradaha. qodobka saddexaad waxaa looga hadlay waxaa lagu qaybiyey xeerarka ama iftiiminta xeerarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland. qodobka afraad waxaa looga hadlay qaadita tallaalka coronaviruska. madaxweynuhu wuxuu ka hadlay golaha wasiirada uu ku baraarujiyey in nin walbaba wasaarad walba ay gudato waajibaadkeeda shaqo looguna shaqeeyo bulshada si hufan oo cadaalad ku dhisan. sidaas laaligeed wuxuu ku sii dheeraaday qaabka maxaa tiraahdaa xaaladaha amniga ee dowladda Soomaaliya qaas ahaan Jubaland. Jubaland waxay ku ambaxday isutashi iyo tanaasulaad iyo maxaa tiraahdaa iyo waxqabad buuxa inay maxaa tiraahdaa dhexdooda ay ka sameeyaan. midda kale tallaalka coronaviruska ayuu aada ugu dheeraaday, taas oo ah muhiimadda koowaad ee kahortaga coronaviruska. dadka inta ugu badan waxay aaminsan yihiin tallaalka coronavirusku inuu yahay caqabad ama cudur cusub oo maxaa tiraa dadka lagu abuuray. taas inaysan ahayn waxaa caddeeyay maxaa tiraahdaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubaland ayaa maxaa tiraa soo bandhigtay qaabka maxaa tiraa qaadashada tallaalka coronaviruska. coronaviruska kadib madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in qof walbo ka mid ah xukuumadda dowlad goboleedka Jubaland inuu qaato tallaalka coronaviruska bacdama coronavirusku uu maxaa tiraa dadweynaha uu ku hayo caqabad iyo maxaa tiraa dhibaatooyin aad u fara badan. arrintaasaa loogu hadlay. midda kale oo laga hadlay waxay tahay qaabka shaqo wasaarad walba ay leedahay, in wasaarad walba shaqadeedii iyo maxaa tiraa loo ogmaday ay qabato una qabato bulshada aysan maxaa tiraahda dhinac kale wax u leehin. waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta wasaaradaha dowlad goboleedka Jubaland, in wasaaradda kale ay xismeyso shaqada ay la leedahayna si hufan ay u gudato. Fartuun Bashaar Maxamed, warbaahinta Ista, magaalada Kismaayo.